kulanta waxaan daawadayaa halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicaasir guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo dadaal ugu jirta ka hortagga cudurka coronaviruska wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xilligan soomaaliya haddii coronaviruska uu ka dilaaco aan laga hortegi karin dhinaca kalena waxay baaq u dirtay in la xoojiyo xuduudaha soomaaliya maadaama yihiin kuwa furan oo aysan gacanta ku hin dowladda soomaaliya gebi ahaantooda sidoo kale barnaamijku waxaa idinkugu soo gudbin doonaa soomaaliya oo dadka qaar ay weli rumaysan yihiin in waraabaha lagu daaweeyo cudurada dhimirka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dheer arrimahaasi aan ku eegeyno sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu sheegay inuu wado qorsho ku aadan in uu xaliyo islamarkaana uu dib u heshiisiin oo ka bilaabo deegaanada galmudug dhinaca kalena waxa uu sheegay in hadda qorshihiisa uu ku guuleystay islamarkaana waxa u dhiman uu maalmaha soo aadan oo dhammaystiri doono barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu u jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi ee galmuduga sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaan mikrofoonka la xaqaadnay islamarkaana waxaan weydiinay dagaalkii dhowaan ka soo cusboonaaday degmada bilad xaawe ee gobolka gedo saameynta dhanka xiriirka labada dowladood waa soomaaliya kenya uu yeelan karo qaar ka mid ah aqoon-yahanka soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada oo la hadla shabeelle idin soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daawan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabaya barnaamijka diiradda shabeelle qaar ka mid ah shacabka soomaaliyeed ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin in cudurka dhiminka ama waalida lagu daaweeyo waraabaha warbixintan ayaa waxaa qortay wakaaladda wararka ee reuters dadka qaar waxay rumaysan yihiin in waraabaha uu ka cabsiin karo ama uu ka eri karo jinka iyagoo arrinta takliiqiga ah ee salka ku hayso wax uun si u rumaysteen waxaana muddooyinkii dambe lagu arkaa muqdisho meelo waraabayaal lagu hayo arrimahan oo loo adeegsanayo dalka soomaaliya oo muddo dheer ay ka jireen dagaallo sokeeya waxaa ku badan xanuuno ay ku jiraan dhimirka welwelka waxaana aad u yar dhaqaatiirta daaweeya cuduradan sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxayna tilmaamtay in 3 dhakhtar oo keliya oo kuwa dhimirka ah inay ka shaqeeyaan gudaha dalka siday qortay wakaaladda wararka ee reuters la-aanta dhaqaatiirta dhinaca dhimirka ayaa keentay in dad badani ay u weecdaan dhinaca isku daaweynta qadiimiga ah waxayna dadka qaar u tagaan dad sheega in waraabaha wax looga qaban karo xanuunada dhimirka sida nin la yidhaahdo aadan ciigaal oo loo yaqaan dhakhtar waraabe dhakhaatiirta isbitaalka turkiga erdogan ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa sheegay in aanay jirin caddeyn rasmi ah oo ku saabsan in waraabe wax lagu daaweyn karo ilama aha in arrintaasi ay shaqaynayso ayuu yidhi doctor nuur cabdulaahi kaarshe cabdiraxmaan cali cawaale oo loo yaqaan doctor xabeeb ayaa sheegay in isku dhiirigelinta in dadka ay u taageen in dhakhaatiir daaweysa dhimirka halkii ay ka adeegsan lahaayeen habka waraabaha aniga waxaan isku dayayaa in dadka la baro in ay iska dhaafaan waraabayaasha loo geynayo ayuu yidhi doctor cabdiraxmaan cawaale aadan cigaal ama doctor waraabe isaga waxaa u yimaadaa dad sheega in ay waayeen wax kale oo ay ku daaweeyaan dadka la xanuunsanayo waxyaabaha dadka qaar ee hore u yimid xarunta doctor waraabe ay sheegeen in dadkii ka xanuunsanaya ay soo hagaageen doctor waraabe waxa uu sheegay inuu isticmaalo shabaq bir ah xayawaankana aanu waxba yeelin qofka isagoo sheegay in hawsha waraabaha dadka ku daaweynta uu bilaabay 4 sano ka hor bukaanka ayaa dun gaduudan looga xiraa farta si loo xoojiyo in jinka aanu baxsan waxaana lagu diraa waraabaha jinka isku daya inuu baxsado ninkan ayaa waxa waraabaha uu ku soo iibsaday $1,200 wuxuuna bixiyaa cali wuxuuna furay meel lagu yimaado oo marka qaar dadka soo daawasho tagaan ay bixiyaan $10 wuxuuna sheegay in ay shaqo abuur fiican u noqotay qofka la daaweynaya ayaa la fadhiisinayaa halka uu ku jiro waraabaha wuxuuna cabsiinayaa jinka sida uu doctor waraabe sheegayo dhowr jeer ayaa la sugaa haddii dhaqdhaqaaqa uu joojiyo waraabaha wuxuu doctor waraabe sheegay in qofkii aanu ku jirin jin
وهذا كان دعوة ديال ولو حد دعوان يسان برامشكا دي رب داشا بيلي مدوحينها مامولكا اقل مدوك ايا وحا وشيغي ان حد قرشها ديبوشي سينتا يد اسمها مامولكا اقل مدوك انو مير وناكسن مرا يوحي لغان وانا كوحيغانك اقل مدوك قدومية بارمانك لبدا قدومية كوحيغان اللي انا شرفت له صحافة فالوضعين هذا مدعتو يده إذا ماذا أبنجا يدمان كسوق الجلياشة حفلة ده عنكم سلام يا سلام تسلم كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب ماذا نقول دوم يحلو أنا شرفت له وحن كم هالقلنا إن كسوق الجلكا نجار سوق الجشين حفلة ده ونعاو وترجلني بالكذب دورشدني إن أنا سكوب رئيسنا وكلا ورقة عندنا سكون بعدنا أنا ورنتي كم وكلا مغنين هؤلاء مهمة آديات بين كم قلنا أقبل هذا أسيب بحدنا وسوق نو أقبشين نجلس وقاب قشين حفلة ده وحن كم قلنا سيدو كله مددي لبضة بلاد هاد البرلمان كتشري حوله آد إيا آد مهم كواها البرلمان كوي قبتين رنتي وحا البرلمان كو شغيي سيلا به كرو ويكدو وانتهي حول ربضان قول سومري جري مددك كوابان طلابوين كاللقاضي ودن عيبضان له سيدا حد باقو شرحي قدوميه وقضب قضب الدولستاقي وعلناي برمانك علنا برمانك شرفت له آديات بأمة سنتين برمانك إلا بعد يقل مدو رنتي وحدي كرنا وبرلمان كرتي هفنان إيوه كجونان إن يو أدي جام بالشدة كم يلتال أنت أسكتي بدنا نقول دومية لأن هذا شرفت له بدي بشاهد سيدي أن هرتي نبا قبل قادني وعن كش غينا يني حوله قلب أقوم بهم سنة كوه ريال وكم ده هاد دبشي سينتا يسدون يسدون ردة يسوتشيت شيتكا يسقاط الشدة يسقوق الجلدة تاسو أن مال والبا يعد والبا حرير يو وذا هذا يو ولا النماء أنا بنقني حالات كستو الجوجري وحن كده حودني أما حالات كستو كرتي وحن كده حودني إن عن مر والبا موشينه وذا شركة هي وذا هذا الكا هي سوسبر كا هي سوتنسل كا قلب تقول بعنتها وعنا بعالك هنا مرة بعد شعب كا قلب تقول مال والبا يتشوغان عن كعد صدو إن عن إنت دمن مدنما وذكر إياك عمو أنس قبصرنا أخوته ما يصيرنا إن شاء الله تعالى قف والبا ورير قلب دوغا ما أنت قلب دوغ وعصب أيها أبريي أنك وضا شقينا أنسو وضا تاقنا يايسا حوالي رير إياه وحيابا أن لو مشغول كرين نقد لحن أما نوم موقن إنا وقت كله منه وقت كيغا قالغا أنجلينا إنان كجول جارنو جل مدو الصب سب حدا هرمرو سبايسا سب حدا أبنو سبايسا سب حدا جمع سوق بسطة إلى إذن كي وانا هكر صورنا هاي إن يدت كي جميل والبي تشوغان نجانا أقبل يان ولا تاجيهين سنة تاجي دوران وانا قدو بي برلمان كشرفت له وحنا نوبل ما إلى إذن كي إنان أول الجنتنا
wada istaagno oo adeegida shacabka galmudug oo muddada dheer ay ku jireen waxyaabo yar yar oo dib u dhac u keenaya maantana aan rabno hadii ilaa yiraahdo nala kagana fadhiyo inaan anagu u dhaqaaqno waa u dhaqaaqnay aan ka guul gaarno garabna nala ku siiyo ilaa idinka aad iyo aad maadsan tihiin mar labaad waa haga keenta wadiyal adiyan imika eegno dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa ka hortaga cudurka coronavirus ka oo dunida dhibaato badan ku haya xilligan wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay in hadda wado qorshe laga hortagayo in uu gudaha Soomaaliya soo gaaro cudurkaasi dhanka kalena waxa ay sheegtay in marka la eego dhibaatada adduunka uu ku hayo Soomaaliya inay tahay mid khatarteeda leh hadda waxaan la daawataan hadalka wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ee ka jeedisay munaasabad uu qabtay Muqdisho. Salaanteyda ka gadaal wax cusub oo aan ku darayo ma jirto oo hadalladii waa la qaybsaday. Tayda kaliya waxa waaye soo dhaweyn inaa idinku soo dhaweeyay wasaaradda oo markii ugu horreysay idinkoo saan u badan aad noo imaadaan. Waana ku faraxsanaa inaan idin arko. mahadcelinta ka soo ajri xasanaad ilaahay ay siiyo waxaan isugu imaadnay ma aha xaflad iyo events kale oo dhacay waxaan isugu imaadnay waxa waa cudurka coronavirus oo adduunka isaga gooshay si xawli ah oo maalinba lagaaga soo sheegayo meel adiga ku jirta meel dhow cabsida uu leeyahay sida uu u socdo iyo anaga naftirkeena xaaladeena wadan ahaan markaan fiirino meesha aan taaganahay dadaal badan waa la sameeyay waxaan rabaa mahadcelin khaas inaan u soo jeediyo saddexda task force wasaaradda oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya labadii sistemaan oo u dambeysay deero waxaa ku celcelisay hadalka dadkii muhiimka iskale muhiim horta idinka waay dadka technicalka oo ka shaqeeya oo waqti iyo uhra galab ilaa iyo habeen fadhiyay annaga kaliya waa idin madaxweyneynaynaa marka aad iyo aad u mahadsan tihiin ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dadaalkiina uusan nagu qadinin oo maaragtay ka hortag fiican aan sameyno ka hortagga waxyaalo badan uu ka kooban yahay wasaarada badanaa nala wadaaga wasaaradda duulista hawada immigrationka wasaaradda arrimaha dibadda dadaa bannaanka naga jiro dhallinyaro meesha cudurka ka bilowday ku xayiran ilaa iyo laba biloodaa jirta dad ku xayiranaa jirta oo 8 qof oo Iiraan telefoonadoodan dhageysanay ilaa ay hadda ma keeni karno sababtoo annagu aan diyaar garow fiican sameynin mas'uuliyadaas mas'uuliyad culus waxaa loo baahan yahay inaan taxadar annagoo qabno yacni awood leh inaan keenno oo aan meel ku karantiino markaas aan bulshada ku sii deyno wasaarada badanaa nagala shaqeeyey iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa mahadcelinaa iyaga idinka waxaan rabaa kaliya inaan hoosta ka xariiqo bulshada iyo wasaaradda idinka u dhexeeya idinka saa wax u sheegtaan qayb weyn ka qaadanaysa waxaan rabnaa wacyigelin aan labadan beri lagu dadaalay oo ah sidee looga hortagi lahaa xiyaalaha la sameyn lahaa wacyigelinta naftirkeeda dadaa kula daarto oo siyaabo kale kala duwan ma dhahayo waxay u jeedaan mal intention ay leeyihiin laakiin waa la iska warjecelyaha mararka qaarkood walaxa lagu darsada waxaas lagu darsanayaa waxaa laga yaabaa inay dhib keeni karto hadduu qofka aqoon u lahayn dhib weyn inay keeni karto infodemicadan uu sheegay waa run panic hadda abuurto waxlad sii qarabti ma ogey waxba sameynin marka sida loo tabinayo inaan ka wada hadalno idinkana intiina u baahan cudurkan siduu ku faafo waxyaalaha lagu kala qaadi karo see loo xakameyn karo horta aan idinla wadaagno annaga naftirkeena mas-uuliyaddana saaran ay tahay xogtii cudurka wasaarad caafimaad ahaan oo baahsan inaan idinka idin soo gudbino idinkii marka idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka wax sax ah
بوحة مسؤولية أي قاضي كرت وزارة عافيماتك بخصوص إيه وصلنا قلنا مسؤولية هذه أي واحد غلط صمية أدقد بسان مسؤولية وين إذا صار واحد سهلا معها عذرك إلا أحد أنا جح كمان تيسان يينا كهرتك نام كده علينا أنا جو كاشن اللي هي أدها عالمي هي أدها الدولة دون قلا شقائي واحد سهلا معها لكن واجب كنا صارنا وحيتها إلا يعتبر تمير ماشي جارس إنا جارسينا إلا هي النجاح يمن إن شاء الله جدًا كما قلنا هذا لبعضن دل ساك اسمه ورئيسان الأدب هذا إيشي قال تونس يو سنغال عجيب أفريقيا وصقل سب سحرة وصقل إنتين كلا جرنا إثيوبيا ديارة بدنا كيما هذا بدنا كيما هذا وحن سكوت دينا وزارة دولة استهوده immigration in information kasi haystaan manifesta ay sheegan dadka iimaanaya ka iimaanaya wadamada wadamo hadda illa iyo 19 dal uu xalay ahaa 19 dal ayuu gaaray ka badan 800,000 oo qof oo cases la arkay waa wax sida lagu kala qaadi kara xitaa kubarada idin sharxi doonto ay aad u sahlan tahay laakiin ka hortaga waxyaalo badan وفائدة أوليهاي إن أنا عذرك أنا قفك كلا وجود بين وحن لحريرنا أو أدم مسؤول جوا تكنيكال أدفايس يو قلب يو نصيص هي أدى WHO سد دو ريجن إلى هذا هاي ريجن كاسومالي كتر سنت هاي أوليرا أمرو إسترن يا ميديترانيان أند كانتريز كو أنا عن كم من هاي إلا يا شلي لبي إتبان دل أيو سامي يمن شلون مقلني يمن ودنيا هذه يدت كذا وحكسوا قالن بدي نوصل لعفان وأدو سهل أنت ميلها قارك مركا تكتب مقالوين كأو تولا تولوين كبريو حد أركي ساعة يمنيين تيو مركب كيسود تكتب مقالة ذي دتك إنتراكشن الصغيرة دكذاها حتى إربوع كمها إن كلية أن حوج سارين دكذاها مراكب تإيمان السد الشغال وزارة شقالة هذا ما تحديد بنانك أصبح عند كده وصو جلنا دتك عنتي سورة سنة دتك إلى شركة سنة ما علي كرتي لكن هديات سميست بورت يونيت أو يجا قابل سن مركب أو بطاقة سوجا كريه قف كي لغة شكية لجيه ماشي أما ماشي هذا اللي بقولي له أنا جا سو مالي أنا وحويل النقطة ما دام تبرت قدامك ويريا مرك إذن ك مسؤولية إذا صارت تبين كلية معها كتحدر إنه يسم بحين هذا الغلط أو نبعت وين كيني كرا يانا هذا إذن كوب بدين وحن أم علينا يا برزنتيشن ده بدنا كتم بيا هذه هذا إذن كم هاد علينا سؤال وهذا والذين تلمع مع دات كدايركت لي هاد وحن قشان أما تو حن سكدي هنا وقرشي صار risk communication and community engagement unit كان كشقينا task force in regular وصحافات وزارة أو قصبة أو مرك قارقود نلاكور مرينا ما أعرف وحيل قبل إسكشي تاس وحي سهل يسا إذن كي مرول بأبديت إناتي حدي حتى أبه ناتين وح زائد وأتصو مقشان دادا الله حل سارايا نمبر رقاصة لدين سينايا توس وزارة وعن ربا وزارة إذن كإنان لدين دحين إذن كنا إذن كو أتكينو وحان وزارة كصوب بحين ولا ليالو يان لقود بنين بكي ذي ليه ذهي وزارة مسؤولية ذي ذي قادنا يسا وحو البول في دينايا وايدر بلاتفورم إن للشير قرأيو إذن كان دانا إذن تا أنا قد دانا نوتا مركا برشا وراكسن واجبك الله نوض فضي مسؤولية وين واي إلهي سانا قهاي إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و هرگاه این داوودیابی و حانسو گرنه قیبیه دنبه برای مشکل دیرا داشته بله. هدف ما معلومه دیشلی و حداقل اولی حیات درد سومالی عیدم تاجر سن یولی با کوا جبلان وزیر کی امنیه عبدالشی جنان و حداقل کوده حمراه دکمه در برد حاوی جبل کجدور. تاس این وحی صوابتی این عیدم و کتر سن کوا درد کینه حدود ک
ay dagaal u dhaxmaro dowladda Soomaaliya iyo waliba dowladda Kenya ciidamo kale. Haddii arintaas ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Dirad Xaawada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan haddii dagaalkaas ama dirirtaasi aan la joojin dhibaatada labada dal ay u keeni karto. Laba nin aan u bilaawneen oo la yiraahdo wax ogaan. Hoggaanka hadduu ka xumaado kaan karo wey, kalagama bogsado, cudur aan laga bogsanin wey. Saraakiisha ciidamada loo diraa midba mid kale kama mugdigsan. Haddaad u tagteen wuxuu ku leeyahay reer hebel wey. Labadaas horta waana reer. Dagaalkii shalay buulaxa uu ka dhacay. Horta waa nasiib darro laba nin oo shalay isku qadiyad oo maanta iska soo horjeesatay. Waa ayaan darro. Labada dhinacba waa aqaan. Waa taasna meeshaan ooga bax. Waxaan soo arkay war Kenya waa laga cabaada. Waan laga cabaada. Meel Eberon waxba jirin baan ka cabaadnaa Soomaali haddana. Kenya wax naga haystaa waa waxan waxba ee. Maanta Soomaaliya saddex kun oo wiil haddii lagu sii daayo Nairobi anagu way soo qaadi karnaa. Nin baan ahay anigu shaqsi ahaanteyda runta waxaan ka sheegi. Magaalada Garissa iyo Mandheere inta u dhexeyso. Saddex kun oo wiil hadaan gacanta ku dhigo 48 saac ay u qaadato darajadeydu waa xaaraan. Garaadada Alle sii way xaaraan aniga. Taasna horta Soomaalida ha ogaato. Dalkii annagaale dadkii annagaale madaxfiicda shalay buulaxa ku rido waa inay eeddaa Kenya haddaan Soomaalina. Waa inay eeddaa si fiican u eeddaa. Midda labaad shirkadihii Soomaalidu ku lahayd gudaha Soomaaliya bay duqaysaa. Baabax bay ka dhigtaa. Waxaana u soo hagaya caloosha u shaqaystaan waxba ahayn. Shisheeya kaalkaal aan waxba ahayn. Baa horta Kenyaatiga soo haga. Oo yiraahda halkaas waa Al-Shabaab. Halkaas waa Al-Shabaab. Al-Shabaabkii baa saaka xun. Waraan u sheegay anuu dalka North Eastern waxaa noo xureynaya Al-Shabaab. 8 sano ka hor aan sheego alligoogu. Maana taaganta maanta. Inta yaray noo dhimanna waxaan rabnaa haddaan nahay Soomaali. Hadday ba shalay hoobiya ee ku riday buulaxaawa jawaab adag waa inaan ka geysan hadduus ilaahay mareen wabillaahi towfiiq anu intaas aan kula hadlay saakay waxaan ka hadlayaa oo u sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee dowladda nabad iyo nolol Kenya baa nadaandaansatay namaatay heer waxay maraysaa ay dhaa kismaaya anaga leh heer waxay maraysaa badal xawari dhacday malaafiic waa gumowney saaka markii la oran jiray maxamed isaad barada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen sarta dalabta ee gardarada Kenya hadayna joojinay dadkii Kenya ku jiray dhexdiisa markaas xoray saaka hadaan ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garoobin dagaalka Kenya waa gumowney nabad iyo nolol ka yeeli mayno madaxweena farmaajo ka yeeli mayno khayr ka yeeli mayno ra'iisul wasaaraha wasiir gaashaan ka yeeli mayno taliye xoog ka yeeli mayno waxaan rabnaa inaan iska celinno Kenya inaan gala dagaal u labisano waxaan idin sheegayaa qabiil ciidan baan ahay daga diyaarad dal ma furato waxaanan mahalayso waa diyaarad waa arigaas guri meel ka dhisan yahay waxa ku dhacdo laakiin dal waxaa furtay ciidan lugaha furtay fadhiga anaga hadaan Soomaali nahay hadaan u diyaar garowno oo saaka galo waxaan ku furanayna Kenya muddo ugu yaraan 15 maalmood waxaan ku tagaynaa Nairobi waxaan ku baaqayaa in Soomaaliya kacdo waa gumowney dalkeenii Kenya furad Kenya furad taa waa gunimo labaad Kenya waxaan ku qabanaynaa 15 maalmood in la fasaxo ciidamada in dagaal la galo in wadan kale xoreeyo wiil baa baxsan xabsi ka tagay baa la soo qaaday Cabdiraxiis Jana waxaas waxaas ma ku waraabina sheekada qabna samaan waxyaala ka weyn baa dhacay dhiciina doona salaay waxa ka dhacay dagaal dhusamareed dagaalkii dad baa la xabaalay haddana wixii dagaalka wada ragga dagaalka wada macallin maxamuudi markii la qabtay waxaa la yidhi fasax baa tahay xor baa tahay iyo shakar Soomaaliya dhexdeeda waxaan isu geysanaa muxur weyn male waxaan muxur weyn leh in dalkeena saaka madaafi dad lagu hoobiyaa lagu hoggaamiyo barad hawo carruurteenni iyo naagaheenni iyo culimadeenni ku leedaan gunimo saaka ka xun orsheegi kara ma jiro anigu waxaan u diyaarahay in ciidamada hoggaamiyo anaa u diyaar garaysan saaka suldaanina waa iska dhigayaa waxaan qaadanayaa shaarka iyo tuuta waxaan horeynayaa Kenya waxaa laga qabanayaa 15 maalmood inaan sarta dalabta leh ciidamada Soomaaliyeed ka qaadayaan sarta dalabta leh inay ka qaadayaan ciidanka Soomaaliyeed anaa laga rabaa waxaa laga rabaa dowladda amar baa laga rabaa amar bixi anuu lacag ma rabo garaad lama rabo
بلا ما ولا بلجيل سبنا مرحبا وحكلون كده نيجي مثلاً وحن دوني ساكت دلك يجينا حرب أنا ساكت توتة يا غادنا هي سومالي دولة السومالية اللي وحنا نكرها وأنا بحسن أمر أقولي بقى أنا جاي ديبتان هو جاي من تدقالك أنا قال هي إذا من الدقة اللي جيت هو جاي ماشها وبلا ما على أقوى فرفية جيدة من الشركة ولا يرضى إذا من اللودي بس شيء لكن خبيرين دقال ماهم waa ugu weynaya dagaalka hal la galo raga farfadhe uu soo kaca dagaalka hoggaamiya dagaalka markaan ku kala baxnaanay Kenya Kenya waxay dhibaatay anaga ah oo ishaalka anaga ah waxay tiri kismay anaga ah waxay tiri buraha wagada anaga ah waxa ka run wax xageedna waa waxa saaka noo dhiban oo kale toon raadin kara maxay tahay ma jirto aan raadin kara dawladda nabadeed nool waxaan ka suugeen oo farmaaj hoggaaminayo in dagaalka la fasaxo anaga Kenya la fasaxo hadayna yeelin waxaan ku baaqayaa dagaalka in la galo ciidan ka soo yeenay ma jirto ciidamada waxaan leeyahay gala dagaalka Soomaaliga shacabka degan waxaan leeyahay gala Soomaali hadaan yeelin sidii Kenya meel Nairobi ka yar inaanan isku salaayn baan noo balan intaas aan ku baaqayaa soo xasaaka Soomaaliga marka laga tago Kenya saameynta ku leh dagaalka shalay ka dhacay bilad xawo dagaalku wuxuu dhacayaa ciidamada dawladda Soomaaliya iyo ciidamada Jubaland waa laba ciidan oo Soomaali ah marka iyaga maxaad ka dhigleen ugu baqleen waxaan kale ciidamada Jubaland waa ciidamada Soomaaliyeed cudur iyo dareen iyo dareen mid oo maarko waa maamul goboleed waa la is qabanaya siyaasadda in la is qabtaan dhimaahan laakiin markay xalka haya asalka kala joogto ciidanka Soomaaliyeed waa isku mid meel uu joogaa saasan leh marka aan dagaal galaan haystay halaga baxleen kanaalka gobolkaan iyo caawa iyo xagee inta la joojiyo aan waxa ay tusno markaas ka bacdi aan ka wada hadalnaaga maamul goboleedena goboladeen iyo dalkeen markaas kadib aan ka wada hadal aan TV-ga Shabeelada oo maasantiin aan runtii shalay wixii ka dhacay magaalada Balad Xawo ee waxay ahayd wax aad u xun oo aan aad ugu xunnaa hadii aan dhalinyarada Soomaaliyeed garan aniga fikirkay waxay la tahay in qalad ay ahayd in dawladda ay weerarto gobolada Jubbooyinka oo nabad ay ka jirto aan midda koowaad ee dawladda waxa looga baahnaa Soomaaliya nabadeena waxaan Cabdulla Farmaajo hoggaamiyo waxa lagu baahnaa in Jubaland dad Soomaaliya dega waa dowlad maamul goboleed Soomaaliyeed in wada hadal la furo oo miiska hadalka uu la fariisto Gida Axmed Madobe Soomaaliyo wada jira in la waxay ahayd la weeraray Kenya aman Kenya naftarkeeda la gaaro heshiis ama wada hadal ahayd Kenya waa dal aan dirisnahay waa dal anaga saameyn aan ku leenahay gudaha dalkaas dhaqaalihiisa wax walba Soomaali waa ognahay Kenya sida u degan tahay waa ognahay siyaasiyiinteena sida u degan yihiin waan ognahay ganacsigeena marka laba loo qaybiyo qayb Kenya ku leenahay maahan maanta inaan Kenya ku duuleyna Itoobiyaan walaalannahay annaga Itoobiya taariikhda dagaalkaas ku leenahay waa loogyahay samaysankii inta 100,000 Soomaali ku dhimatay waa loogyahay wuligeen cadaw ahayn maanta madaxweynaha hadduu arin ama nin Soomaali ah isqabtaan inuu adsoo u duulay waa ognahay marka ma aqbaleen hadaan shacabka Soomaaliyeed in wiilashan meesha lagu laayo Itoobiyaan walaalno ee noo tahay xafiiskeen labaadno Itoobiya uu yahay oo go'aanka Soomaalinimada uu ka soo gaaro Adisaba waa ognaanaga Kenyan uu madaxweyne Farmaajo culaadiyo Jubaland meel nabad ka jirta inta wiil suuila Soomaaliyeed geeyo marka kood wiil Soomaaliyeed kula dagaalo uu ku laayo wax dhamaan ay kuwa Jubaland waa Soomaali kuwa halkan uu ku aruurina waa Soomaali hal qof oo ajnabi kuma jir ciidanka Soomaalida ee ka dagaalamaya Jubbooyinka aadan ugu xunna hadaan shacabiga Soomaaliyeed wax walba in waa hadal lagu dhameeyaa aniga Kenya quwad ahaan waa ka weynaa wadaniyad weyn ugu jirtaa Kenya awood anaga dhulkeena wama haysato wax walba wada hadal waay aniga Kenya daris aan nahay mar walba waxaan waxa wanaagsan dadka dariska ah inay maaragtay miiska hadalka fadhiistaan dadkuna siyaasadda isku qaban karaan mar walba qadiyada Soomaalinimada iyo wadaniyada dhulkeena waxa waay waa qof walba ka samanta ka mucaaradka kanad xilka hayo kulli waa in maal loogu soo wada jeestaa dalka cidii dhibaato ku ah meeshii ay ka taagan lahayd maamul goboleed waa ku habooneed laakiin Soomaaliya dowladda maxaa Cabdulla Farmaajo hoggaamiyo waxaa iyada marka hore looga baahan yahay dib u heshiisiin dalkan wuxuu soo mar dhibaatooyin dagaal qabiilo dhibaato soo martay marka hore waa inuu la heshiyo Axmed Madobe ma inuu ciidan u adeegsado marka hore waa inuu Axmed Madobe la heshiyaa Soomaaliya wada jira war dadka Jubaland degan hadday ku qanacsiin dowladan Soomaaliya Kenya hal maalin ayaga iska saari karaan annagu u tagin iska saari karaan laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa in culadinayo Soomaalida dhexdooda markuu sharaxay inuu wuxuu yiri aniga miyi madaxweyne kaliya waxaan oday Soomaaliyeed odaynimo kama muuqata beedhow ku duulay dhiig ku daadiyay waxaan macna lahayn dhusmareeb daraato
door dhalinyaro oo Soomaaliya ku dhimatay haddana waa laga heshiiyay odayaasha dhibka wadeena waa la fasaxay asaga iyo madaxda kale Soomaaliyeena Muqdisho joogan wax dhamaan ah wiilasha anaga kala waa walaalaheena waa garabkeena ma in siyaasad loo adeegsado ma in awood iyo muqoonin lagu adeegsado dhismara waa magaalada Soomaaliya Jubaland waa deegaan Soomaaliyeed waay dad Soomaaliyeed ay jooga waxa waan wada hadal lagu dhameeyay farmaajasa ugu baaqayna anda wadiyal intaas ayaan jecelnahay ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo kala ka daawatay TV shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaco waxa dib ugu daalacan karta baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeelle TV waan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena Thank you.